يستاهل اي لغا دبا كان احس بنوت ادلك سبكا وحن كوري الله كو نقمي دارحان الله كو نقو الله كو نقو ولا له معنا وحن حاي كو سرادين سوا خلغان سمدا فرن با ليري الهي مكو اعوذ بالله الهي مكو ان فنانين تقاسه تقالك اه اني بالخير هم انا خالي واه ولا شيء وحا الى جوقتو ان برنسس استاهل او مدبدن ان هودس كتاغير جري الهي سو ايغو سمي ان سي لايف اسكو ارغنو ان استاهل كسو دو جنالكيغا اصحابتيدا iyo intaba waan dhowahay bil khayrteeda caashaqa asxaabtaada aad baan salaamaya waxaan leeyahay ciid mubaarak ee waa ka hadii muqdisho markaa imaado guriga bil khayr baa laga helaya aad iyo aad qofkii haddi istaahil taageero waa ogaa taageero badan istaahil inay meeshaas hadhowdi commentiga dadac qosiidana istaahil haddii taageertid ana salaanta ka gudbinaayo ana waxa u heeso dhan gudbinaayo ana hadii kadib ana igal soo xariirsan mabaantay istaahil waxay noqotay muqdisho waxay joogtaa muqdisho caasimadda wadalka in soomaalida dhan caasimadooda ee waxaan aad u salaamaa taageerayaal reer gudiga aniga aan leeyahay oo istaahilna taageerayaal ma ahan family dhan kasto waxaan salaamaa si qaas u salaamaa istaahil family-keeda iyo qof kasta oo istaahil in ciida aan tabayo waxaan leeyahay ciid mubaarak ula caam waan tabay khair istaahil maanta gurigeyga igu soo booqatay anigana gurigeeda waa tagi doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo saasan aan waqtigu wada qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo istaahil waxay leedahay YouTube channel in oo mar horeysan istaahil YouTube channel-kaaga magacis Prinstyle Music Show baa la dhahaa. Haa, Style Music Show oo markaas heesa bisa la gali jiray laakiin hadda Style waxa xirtaa inay noqoto YouTuber farta ka xiran. Haa, hadda YouTube isku ku timidaan ku dhahay YouTube-ka. Baasho walgu wada isku arkay. Oo la isku arkay wallahi. Ayaan tan aniga adigu YouTube ka rogana. Soomaa. Haa, markaa adiga iyo Liinti markay halkaas joogaan. Haa, maleysaa de bidada wal ka soo lagu soo yaacay. Hadii Ustaadki dhamaayo aya sibiin. Ustaadki Yusuf Haider adu meesha joogo. Halkeen joognaa anaga ay geeyay. Style Yusuf Haider iyo Yusuf Haider maal dam si Yusuf Haider. Yusuf fahaybro abiya ama santa aya istaahil in xayato magac yusuf iska saxad ustaadki igaasmiin dhama horta youtube ku waaday ee dadka ha may anaga mar hadii masuuliyiinteena joogan gaar ahaan odagaaga anaga masuulkeena haduu joogo anagana waan tageyna sababtoo ah waxba lagu ogeeyay meeshaas farba ku gudan marka meeshaas wala isku arkay marka aad aan anagana soo booqday istaahil jannada anagana hal soo kala kaciyay maxay ku dhacay hal soo gaarsii dadka waxaan ku tagay ee talaabsaday aniga youtube hadan ku soo baraarugay moqtay markii hore wallahi youtube ma jir inay tahay day aalad waxaan ku risaa oo kala kacsan laakin hadda waxaan dareen waxaan arkay in youtube ku haya marrabna inaan xanta yadaal ku soo wada bandhigay youtube karto ku soo yaaca macnaa shaakada youtube ka hadda ka dareegsantaa muqdisho waa la isku arkay muqdisho waa la isku arkay maana hadda adduun korona youtube looga wadaa wallahi meeshaas waxba yaalaan ku xaarna waxa idinka jecelshiin oo dhan inaan soo bandhigno sidoo kale awl boona daawan jirteen imikan xaarna inaad de meel aanaga wax ka faa'iideynana aad naga daawatiin laga kala yareeyo soo yaaca aadiya soo yaaca istaahil qofkan hore u joogna hadda ha imaado subscribe salsiyo qofka hore u joogay ha share gareey ha like gareey si uu arko qof aan arkin inay istaahil muqdisho joogto asxaabta muqdisho iyo dadka dadweynaha muqdisho joog waxaan aan u sheegaa istaahil inay imaato ay kala kici doonto hayla gursan hoola kaleeto waxa ku jehees kale to hadda barnaamij cadaaskar waxa daawo soo saar hees la dhahayo doq digaag laha gursan hayla gursan weeba ka tagta baash haye aroosida muqdisho istaahil waa kala kici doonta ma ya insha Allah wasaas baan ku yiraahdaa gabadhii rabta baan ku yiraahdaa in ninkeeda ay waxan ku yiraahay oo u kala kacay haa warbacdu hayd intaagnaatan ku rag la ismu wada aamino istaafa istaahil nimanka waxay ka taagintahay gacan ay ka taagtay waxay tiri hada iska ilaaliya iska ilaaliyaan leeyaan iska ilaaliya sababtoo ah waxa la yiri ninkaaga waxa la yiri waana cadawgaaga koobaad waana ninkaaga horta anaga nimankeen horta waan jecelahay wax idin sheegno laakiin maxaa la dhahay in la is ilaaliyana way tahay hadana nambarkaaga waa inaad xajisataa aynaad gayaa kawaayo ku dhustaa adiga kala xanjadaada meel kale lagu dhajaa ayadoo adigu ugu dhigintaa meel kale lagu jaa waxaan ayaantaa waxaan wadaa ruwaayad la dhahay ani xajiyin horta ruwaayada maseerka iga sheekay balaayada saraadina ismaxay taa walaalay ruwaayada maseer naagii baa qaldahay meelaha galwaay haye guriga ii soo laqantaa haye ha soo laqnaa tashala anigoo baxay oo aaday ilmaan dhalay ilmaa ii joogo tiro badan haye waaw ilmo tiro badan ii joogo ilmihiyaa waxaan aan u waday beerta nabada meel la dhahay haye ninkan waxaan dhahay ilmahan kaxeehaynaa ilmuhu magaalada dabaartay markii ii dahay mugta iidna ilmo hoos u kala farabaxsanaa markaa ilmaha la kaxeey maya waa caadisanahay mar alaamka irabdi ka baxay dadka ii soo sheegay maanta arkaye naa bilqaaray waa lagu dabamaray naa ninka guriga uga tegin waxay keenay shaka maayo dadka aad u commenti
gabadha iska xanaaqay asan waxa dhahay Yusuf inaan ku bodno nahibaq maruuga hibaq maruuga ora ruugnina horta wallahi bila gabadha walaal ma seera baa gabadhu ma gabadhu qaybta ma seerka hadarta gabadha miyaraha haato laakin been baa loo soo sheegay miyaroyinka been baa loo soo sheegay ee maxaa la laakin gabadha ayaa lagu sheegay been ayaa lagu sheegay walaal hadduu ku dhaw ninku maxaan ku horta ana waxaan ka yaa mid baan ka yaabay ee maxaan ku dhahay bil khayr ee midan ka yaa waxa tan garanaysa maanta gabadha hadduu ma aragtay ninka adey hadda gursatid oo nin aanan naaqabin ama soo furo ama ama haqabo ama soo furo ama yuuna soo gursan baa waligeys nin aanan naaqabin hadda gursatid waxa weeyaan waxad ku doodi baa leedahay hadhu toole hadii uu qalad sameeyo waxa dheena san kuma maleeyneen laakiin nin gabadh soo khayaamay oo arkaysid oo soo qaba khayaamayo la taas wax jirta maaha hadhu toole marka adigana aad aragtay soo khayaam had ku dhig istayna waxa dhig ana waa ogtahay in khayaamo la haya adaa u gursaday sababtoo ah gabadh in khayaam markaa adigu gursanay waa arkaysid maxaa kale iga sheekeyn kartaa waa aad ugu taqaanaa hadda ma hadda gabdhaha markay gursanay sas ma sameeynaa ninkan naagis gursadeen sama aniga naagta kuma aanan dhex jirin naagu gursadeen oo naag qabo waa uga wii kala tageen bal isoo xumaa kunin kushkan soo xalayda naagta qabtaa oo kala tagteen oo naag qabtiya anta aniga may kala tagto kuna soo calaf soo calaf ku leeyahay in naagta saasina qabtay kaneena qabtay adiga kulli bal wada qof ma dhex taagneen aadan iyo wax ma marsiyaha ku sheeganaaya markuu ku sheegto qofkii maxaa sameeyneysa laakiin adoo u jeeda gabar in la khayaanan adoo ay cadahay oo haadir naadir u taagnid ninkaas naagta gursato wuxuu ku sameeyay bariso waxba ka halka ku sameeyay mana ka hadli karto wuxuu ku dhahay naani khayaamola allah in ay khayaamis kuma moodeen naani khayaamola way jeeday tuban soo khayaamay ninka aad iyo naagta iska soo furo ama naagta ka soo tagana iimo bariso waxa inuu ka tagaa ma imaam diinaysa walaalayaalo gabadhan aniga waa dumaashiday hibaaqiina sharaxa sharax waxay kaana mataqaanaa yuusufiina hibaaqiina aniga u jeeda mararka qaar xasaasiyadu ka cayso yuusuf waa la joojinaa waydan waa la joojinaa kan sal waa ayaa dhahamaya iska joojir waydan meesha ku banad banad waa banad banad aad iska qaadaadi marka aan xaytay aada u maasantahay walaashay princess style princess muqdisho kusoo dhawow waa dhawaa walaal maxaa asmadii dalka Soomaaliyeed dalka hooyo dalku waa dalkeen asmadii ummada Soomaaliyeed meel Soomaali wale adiya Soomaali Soomaali wale in uligeen Soomaali Soomaali alhaane sabu ilaahay insha Allah ilaahay nabada naga dhigo dalkeena hada waan oo nabada alxamdulillaah bashbashi barwaaqan ku jirnaa xamar waxa laga sheegay wax ka jir malaan ku dhaa xamar hada soo dhex gashid nabada adaaba arki doontid marka xamar waxa magac xun baa u gudbay dadku waxay dhahan xamar aha allah halkan iga dhacday waa balaayo waa baba wallahi xamar oo ku noolahay jawi degan weeyaan anagu intaan hadda aan soo la soo kahay maalintii bartay caloosheeda kasoo dhacay ilaa intaan la soo keenay muqdisho joog dadaa dhimanayay dadaa dhalanayay dadaa isku dhaxay mugti inta soo tagnaa inta dadimana inta dad noolahayno anagu anigana waa noolaa inta soo noolaa qof kasta waqtigeedu dhimanaya qofna waqtigiisa lama dib dhiga lama maay magaalada hadda way degantaa sida kala baa muqdisho iyada markasta qofku uu maalay maanta ka dareeray jir jirti sidaan si ay ka dareen sidaan xataa maxaba hadda ma jiraan maalay muqdisho ahna jir jirti anaga ada joogni oo ku dhex nooleen maanta iska dhaafay waxa waaye muqdisho waxay noqotay waxay noqotay magaalo madaxyaasha magaalo waxa soo shawaa ka dhaca waxa soo xaq ka dhaca barnaamijyo la qabanaya ka dhaca meel walba waa la baashaala muqdisho wax ka jira istaahil hadda kadib daanalkeen oo isoo ifay ma doontaa maya maya aniga halkaan la iga helayaa waxa ay badan ruwaayada badan ayna la keenin doontaa muqaalo badan ayna la sameeyaa maseer baan ku jiro run baan u maleeyaa maqta maseerka aniga waan rugmadaay ruwaayada horta maseer aan ku jiro laakiin wixii kale oo dhan ku jiraa wixii kale ku jiraa wixii kale ku jiraa wixii jacayl leh mar hadday maseer maqta hore ay ordaysi adiga raadinaysaa dhashigay hore raadinaysaa laada barbi salaada la joogtaa run inta mudu markii isla istaal princess aan ayadana sidoo kale jinalkeed waa la kala kici doonaa walaaliyaa oo soo booqda aad oo maasantihiin intaan waxay ahayd istaahilaan idin tusiinay inay muqdisho joogto istaahil la soo socda halkan kala socda janalkayga janalka yuusuf kan nala farax intaba kala socda waxaas dhan waa naga arki doontiin haduu ilaahay idmo isaa princess istaahil music showna waa naga arki doontiin waxaan idin leenahay habeen wanaagsan cidday galab u tahay cidday habeen u tahay cidday maalin u tahay waqti kastoo idin tahay wanaagsan waa idin wacnaado marka istaahil waxa waaye istaahil showga iyo barnaamijka ka qayb gasha haa inta booshnaa barnaamijyada si shoogaas kar wallahi caadi ma ahayn ka waran istaahilay shoog markii maalinta weyn shoogaas ku diyaarisay maxaa ku ya banaa wax maxaa kugu la qosol banaa oo arkay horta wallahi sheekadaas waxaan ku horeeyay sheeko waxay ahayd xaraabadeeda wadta ka dhay
waxaan ku yiri koob aan baa iska qabaa la idhaho subhanallah ana walaalisaan maxayd maxaasnimada ku jirtaa markaas xilligii dharaabide dharkii markaas soo helay xarqaan ma jiraa leeyay waa looyay maxaa jidda dharka xagaad ganis haddana meel kale lagu tumaa xamar jajab la doon xamar jajab xamar jajab xamar jajab haddana tagay dhar uu yaala laakiin ma yaala lagu xarqaan markaan soo dhameystay anoo niyad jabsan oo gurigiina aan soo gaarna soo socda laakiin dabka soo maraya islaani la soo ashmay kasoo gutirmi tolo man habar helay oo qol ku reegay xiranaysan saaray gurigeygina kama gaaro kala badban joogaa waxaan sir walaal halkan ku dhaw xaligay baan aan aaday sababtoo kama baqsan karin oo ku farxad horta dad mar shugaas aan ka qayb galay adiga baan aan martay aan u qanacsanahay siduu doona waa ahaado qabiye kasta ha jirto hawshu way qabsantay soo aadiyad wallahi toofiqantaas ma laga rabay laakiin abeenka taariikh way qabsatay taariikh way qabsatay galaaska cambaha wajiga ilaayo diracayn tag dhaxaysan walaal walaal gabadh oo hayla gursan ka xanaqsan bay doon malaynay subhanallah way bay ugu dirtay malaa miyar ahayd baan siriyay ilaahi bastee waa bas hadii ba inaag imaan Soomaaliye France ka tago daa furinki ilaahi waa banay laakin naag markii aad guus ninka uu guursado ilaa bilaab hal furo waxay kuu noqonaysaa waxba ma noqonaysaa waa noqonaysaayo qofka dad rabil la noolaan ma sidii waa banaanta taasna waa banaanta tan waa banaanta inaga daaba ma rabtide aan ku furo sheekada ta sharciga ma sharci baa la joogaa dhammaan fanaaniinta reer jigo waxaan leeyahay ciid mubaarak kula caam oo anta baqeer sidoo kale fanaaniin aad igu qaali ah reer hargeys waxaan leeyahay qalbiga idin ka salaamay dhammaan reer muqdisho fanaaniintooda iyo dadkooda iyo asxaabtooda waxaan leeyahay wallahi fanaaniinta reer muqdisho horta fanaaniinka qalbi fiican weli ma arag samahan caadi dhammaan ummada soomaaliyeed waxaan leenahay ciid mubaarak kula caam oo anta baqeer waxaan leenahay jannalka hadda ku cusubtaa subscribe saar haddaad horan oo la joogta like saar kambalaal ka furo sheer garay commentigana wixii fikrad ah iyo wixii talo ahna na soo wadaaga duu ilaahay idmo haddaad dhaliilna soo qorto xitaa waa kaa qaadanaynaa qofkii oo wax loo sheega unbaa la dhaliilaa qofka wax loo sheegin lama dhaliilo marka waa aada maasantihiin suldaamada waxaan leeyahay mar kale soo dhowo muqdisho magaalada taalay tilmaami maayo habeen wanaagsan kulacaan waanta daqaar.